cabitaanka ay ka soo codsateen waa kana videoga dhan dhamaystiro sida uu aragtaasaan u sameeyay. Assalaamu calaykum asxaabta ku soo dhawaada channelkayga Amenabeauty adduunka meel kasta ka joogtiin waan idin salaamay. maanta maxaan ii sameeyay qado dhameystiran aadan ugu heli doontiin. cabitaankana wuu ku jiraa sidaan u sameynayo videoga dhan dhamaystiro. inta waxaan ku astaa baaqule waxaan ku soo shubaa bakeerigan oo baasamatigaan isticmaala sawirkiisa intaan isoo saaraa waa bashaal dhaha khatar waay bariiskana isticmaala muxuu ku noqdaa furfur qofkii karisada ka seen bariis oo ku karsooma waan soo dhaqayaa si socda waa kana asxaabteedii waan soo dhaqay ana biyo mu ku dhaafi baasamati markaan sameeyaa bariiska hindiga laakiin hadaan sameeyaa bariiskeena caluraaye bariiskeena Soomaali oo jibaanka ku jiro waan dhaqaa saacadayaal isku qasnaa kala kaas ma halaabayo kan horeyaan ka raxsiya horeyaan ka suubiyaa muxuu noqdaa bariis furfur caraf oo maxaan ku deeqayneen maasha Allah tabarakallah waan soo dhaqay sameeyogiisan galeena ninba si uu sameeysaa sida ugu fudud ugu sahlaysan aan ito saa bariis si loo sameeyo okay asxaabteedii maxaan ku haystaa saliid wax yar jab yar oo basal jab basal aan ku haystaa maasha Allah aniga bariiska sida aan u karsado waay family kasta qofka si imaan aad u jeclaan bariis saan aan sameeyayo haddii laakiin bariiskeena kala tahay si kala u shiilaa inta maxaan ku haystaa tuun iyo heel aan ku soo shiiday aan si fiican u soo garaacay ma jeclay inaan ku shubo maxaa la filfil iyo wax ka daro inta waxaan ku hayaa khudaar oo maxaa la maraq digaag ah laakiin maraq digaag ma khudaar ah waa isku jiro lamo sida afar iyo bar kaas bariiskan kariyo waweynaya geedkan cusub saacadna ma laho soo arfooyay arafkiisa ku dilaan inta maxaan ku haystaa biyo karkaraayo waa 24 ounce waay لواتني أفر أمس عن تحسي بيئة بريس كم كسو شوايا إذا أجدين بريس كان محاواي موال ولاخي هالك مران كشبو محان سمينا يا أفكان كدوالا مركو بسلادو أسكو سو نقلينا ما قد يا بيها مركو كسو يرادو كل جرسرة وحال مرقان قد اوكي صحابتي هذه بريس كان اسكو نقني وأجدين ويلي ما قدين وجدين فرفور واشقران ما لقد قدي زائد هذا او قد ساعة وكهلاوا بريسكا قديسكا كويراي كبعد انت محن كاستا كلر فود سان ليل كسو دها كبعد كسو دوغا بعدين هتعرفين بريسك 5 minutes أنا كسومي أنت محفظة ألمنيوم بس بريسك بيل عيرين أفجرا ألمنيوم محاوك هو راي دبكن مش وتنبيه عن جاي على تاني كلام سمي سلينا اللي سي السعودة أنت محفظة ليمو سيفانا وصوم جيجا ليمو هذا هو هالي يصير خضبان يعني أنت محفظة كم سرعة لاني تونا سكوسو قراعي انت maxaan ku haysaa paprika aada u jeclaa paprika qaandada yariiska waaye wax yar cusbo hawaaji kala nooc isku jiro aada u jeclaa hawaajigan ana isku dardarada samaystaa inta maxaan hayaa saliid wax yar saliid adiga lama qaanda camal inta maxaan ku haystaa kashimooyaha biyo yar aan ku soo raacsiistay oo toonta ku soo garaacay صاهر يا بيهيس وادي ديلو وانا صحبتها انتو صانا صودها عارف مياه ما شاء الله عارف كسنكو بقى قلقلا وعرفتين ما شاء الله انت محن كاستا استيك ان خفيف ان صوجة جرتي وان خصايتي فيعن لماذا عرف كيسي ما شاء الله
liimada wax kasoo ku carfiyaa muxuu ku yeelaa dhadhan macaan kaaliska arag si fiican oo qasaa asxaabteedii waxaan rabaa kulli si fiican oo isku dhex galo waa ka asxaabteedii si fiican oo qasay waa aragteen maxaan sameynayaa afkaanka daboolaa 30 daqiiqo meel dhigaa si fiican ha isku dhex galay steega markii sameeyay waa ina marinay ka dhigtaa waa hilibka sidoo kugu naqdo hilib oo macaan oo buskeeto qurux badan kaaga soo baxo waan aad u jeclaadaysin markaa sameysaa oo wixii dhan ku dartaa meel dhig okay asxaabteedii buskeetigi maxaa noo qasnaay hal saac ma noo qasnaay 30 daqiiqo ma noo qasnaay hal saac oo noo qasnaay maasha Allah hal saac noo qasnaay hadii rabta 30 daqiiqo hal saac ku haay si fiican oo marnay oo noqlaaya had sameeyogiisan galeena si socda okay asxaabteedii birtaaba noo saaran wax yar oo saliid aan ugu jira meesha hasa buskeeti iyo bariiska naga haystaan diir maalinta maraqana kale digaag waa la badbeddelaa marmarko haajiga waa loo badbeddelaa asxaabteedii marba nooca loo sameeyaa kaaliska arag maho ukun ma baahantii dad qaar maxay ku daraan ukun keetiga laakiin saan hadda u samaysataa ayuudhana waa bislaada because waqti dheer oo marinay ku ahay ukun ma kasoo uraayo okay asxaabteedii waxaan sameynayaa baradha aan jarjarayaa ama bataati sida u kasiisi su'aala la soo weydiiyay leedahayo abay ajada kugu jiro dembi waayano dembina tahay waan iska fujiyaa hadana markii video duubay waxaan ku dhijistaa sida oo ama qurqurx ku noqdo video badana aan usually ma baxartay madooweysa markaas ii marsan hadaba madooweysa ii marsan ajada dhaxdiisi wala fuji kala waana lagu dhijisa kala wax oo ma aho kugu dhignaadayo maalin kasto ma aho asxaabteedii dadka isoo weydiiyeen su'aasha qof muslim aan ahay waan soonnaa waan salaadnaa su'aasha la isoo weydiiyay ma ka halin ma soontiyaa ma salaadi qof muslim aata qof muslim su'aasha sidee u weydi kartaa waa ceeb qof soomo salaadoyo oo xijaaban waa ceeb waay aan u jeedaa maxaa la qaabneenin asturan waxaan xaraga leeyahay waana la iska bixiyaa isla markii hadii hada ranjicil marsada markano isla markii waa la iska tartiraa ma aha wax lagu socdo maanta dhan ma aha waa xarakada waan iska bixi kartaa saas waay soo ana bataatiga maxaan sameeyaa saana soo dhaha lees badan aan ka dhigaa ma jeclay weyn saaidana oo jar ma jeclay asxaabteedii doon war gacmay si fiican oo dhaqaajay gudaha dhan way dhaqanta asxaabteed okay wax chemical man la siiyay wax jeermis ma aha okay asxaabteedii badana waxa la soo weydiiyay bashash sida u jarto waxaan sameeynaa afkaan saas ugu soo jaraa maqaarka fiiqay easy soo kugu noqdo hada fiiqda maxaa waa ka tatraaraxa sana ugu sahlaysan usuga maqaarkiisu ku dhagan usuga maqaarkiisu ku dhagan hada fiiqda okay asxaabteedii halkan maxay ii saaran saliid baradhada hagagidini maantran taas ku haay halkan maxaan ku hayaa asxaabta dhacaanka ka soo heray oo baradhada aniga maxaan ku isticmaalaa jibsiga jibsi cad ma jecel jibsi kiisa maxaan jeclahay
jaalo dhadhaan iyo cusbadii oo baradhada ku samaysay soora asxaabta ma ogaadaani tusi markii oo baradhada ku shubay color foodka cusbo yar iyo color food aan ku shubay soora malaya hadii aan duubay ama duubin maxasuuso kale laakiin markaan videoga edit gareeyaan arkeena maxaan ku shubay wax yar oo color food aan ku shubay asxaabteedii arurka markay ilmaha joogaan maxaa waaye color food oo wax yar pinch aan ku shubay chipsigi wili ani ma gadgadinin haddaan gadgadiyanayaa maxaa rabaa bisaal inuu naqdo marka bisaal naqdo maxaad ogaadaysaa signa hada meelo isku imaadayaa hadda maxaan dubayaa asxaabta bashashii waxaan inta ku haystaa sabiib aan ku haystaa asxaabteyda usoo wareegsamo waan ka gediyaa okay asxaabteedii cabitaanka sidaan u samaysta ani tusaaya hadda maxaan soo qaadaynaa mintiskaan soo qaadaynaa mintiskaa hoos marsiinaa because maxaan rabnaa qaarin hoos qaarin kor inuu jirnaado strawberrygii strawberryga markaa aan u homarsiisaa kabacdi barafkii kabacdi cabitaankaana isticmaalaa sokor ma ku daraysi wax dhan ma ku daraysi dugaankaasaa lagu gadaa markaan ku shubo saas maxaan sameynayaa biyaan kusoo shubaa noocaan kalaan ku shubayaa fiinto مجدين محونا خلا انت تخ خفيف يتخ وعكاس حاطيري عبتان كيجي ساسا أسميسا سيدا أركتن سكر راني مقدريسي اوكي أصحابتي سيدا أوجي جدين قادة محونا وصباحي ما شاء الله تبارك الله ونو صباحي maxaa lahay hadaa ka hashan videogeygi likes comment share channelkeyga hadaa ku cusub tahay subscribe garey aad u mahadsantahay sida waqti aa u gelisay aa ku daabatay hadda maxaa rabaa inaan idhaho always stay Jabiiba hadda maxaa rabaa inaan idhaho mac salaama guys bye